بسم الله الرحمن الرحيم هلكن ونحرك ورلك كوسو دوادا ورور بحنو يدعدوين عيبا دابدون تان برنامش كان أنو دي كوسو قد بين دونو كونا فلانقين دونو الدول وين رالو كان اغضوحا كامد نوغون دونا داود ياشا صاحب بادا يسحاب تسيدة توسكا نوو حرانو برنامش كان أنو دي كوو فلانقين دونا الدول وين رالو كان اغضو فغي او وزير كعصوب وزارة داريمها قدها اي سوماليا ayaa ka hadlay arimaha dib u xireenta dalka barnaamijka aan idin kugu soo gudbin doona haddii waa la weeraal uu ka noqdo talaabooyinkaasi xii video qaadayo barnaamijka aan ku falanqeyn doona ayaa kala daabad doontaan barnaamijkan aan idin kugu soo gudbin doona daawad yar saaxiibyaal waxa ka mid noqon doona ciidda koonfur galbeed ee Soomaaliya halkii ay taagan tahay aan eegi doona sida loo wajihi karo iyo dhabaha la qaadi karo iyo xog aan ku falanqeyn doona barnaamijkan kuna faaqidi doona sidoo kale waxyaabaha daabad doontaan barnaamijkan aan idin kugu soo gudbin doona waxa ka mid noqon doona tuugo koronto ay ku dishay Muqdisho iyo Vavayna kasoo baxaya barnaamijka aan ku falanqeyn doona qodobada iyo kuwa kale ayaa daabad doontaan soo dhawaada halkan waa nuxurka wararka ku biirow ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran adigoo la garanaya sidoo kale na share garanaya qayb toosan arahdaadi waxay kula tahay nagu dhaafaya daawade Vigi dib u xireenta dalka hubka kaliya ma aha ayuu yiri wasiirka cusub ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya xilibaan hore Axmed Macallin Fiqi ayaa maanta si rasmi ah xafiiska ugu la wareegay General Muqtar Xuseen Afrah Fiqi oo ka mid ah shakhsiyaadka dagaal siyaasadeed adag la galay Farmaajo ayaa ka hadlay shaqooyinka uu qaban doono isagoo xusay in xoogga uu saari doono dib u heshiisiinta dalka dib u xireenta hubka kaliya ta ma ahan iyo in meesha la qabto laakiin waxa ugu muhiimsan in meesha la qabtay lagu soo celiyo adeegyadii lagama maarmaanka ah si loo hirgeliyo Soomaaliya oo heshiis ah ayuu yiri Fiqi oo isagu markaasi arrimahaasi ka hadlayay bidhaaminayana waxa uu tilmaamay Fiqi in xoogga uu saari doono dalka inuu noqdo meel dadkiisa heshiis yihiin isla markaana ay ka shaqeynayaan maamula dadkooda soo doorteen oo dawladda dhexe hoos yimaada Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay dhexdhexaad u tahay dawladnimada dalka isla markaana ay qabato shaqooyin ahmiyad markaas leh wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u xil saartay shaqooyin badan oo ay ka mid tahay inay dhacaan doorashooyinka golayaasha deegaanka dhismaha maamulada iyo la socodka waxa soo galgala ama markaas soo gala dalka sida uu markaasi uu yiri Axmed Macallin Fiqi wasiirkii hore waa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya geesta kalena Maxamuud Abdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi ayaa ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ee karkaraysa Abdikariim Xaaji Maxamuud Fiqi oo hore uu soo noqday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda Koonfur Galbeed kadib markii dhawaan isbaysi ka dhana lafta gareen looga dhawaaqay Muqdisho Abdixakiin Fiqi oo wareysi gaar ah siiyay telefishinka Universal ayaa taageero weyn u muujiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Cassis Lafta Gareen wuxuuna sheegay inay sharci darro tahay halka sano ee lagu daray muddo xileedkiisa si la isku waafajiyo doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale midda baarlamaanka ee maamulkaasi muddada madaxweynuhu waa 4 sano halka sano ay ka timid waqtigii madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu joogay gaabkaasi galay oo dhismihii xukuumadda iyo aasaasadii baarlamaanku hal sano kala horeeyeen hadda la iswaafajinayo waa wax wanaagsan aniga la isma markaasi waafajinayo ayaaba qabaa ayuu yiri ama markaasi wanaagsan ayuu yiri Cabdixakiin sidoo kale wuxuu tilmaamay in arintan markaasi go'aan maamul oo ay horey u soo saareen golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tahay arinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa ansixiyay oo aqlabiyad markaas ku ogolaaday waa arin loo baahan yahay in sideedaba loo daayo ayuu hadalkiisa sii raaciyay mudanahaasi siyaasi Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi oo deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa ku baaqay in aan lagu soo darin xaaladda maamulka oo haatan wajahayo daruufo adag oo ay ka mid yihiin dagaalka kooxda Al-Shabaab iyo abaaraha ka jira maamulkaasi Koonfur Galbeed waxaa ka jira dabruufo ay badanaa ka jirin dowlad goboleedyada kale waxa uu badan Al-Shabaab waxaa kale oo ka jira
ama markaasi jira abaaro waxaa jira isku socod la'aan degmooyinka ah iyo gobolada koonfur galbeed inay kala xiran yihiin marka iyada oo la fiirinayo duruufahaasi adag ee jira inaan maanta buuq la furin ayuu mar kale hadalkii ku yiri hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan si weyn la iskugu hayo arrinta muddoxeleedka madaxweynaha maamulkaasi koonfur galbeed oo ay in badan ka soo horjeesteen siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulkaasi gaar ahaan kuwa mucaaridka ku ah madaxweyne cabdilcasiis lafta gareen oo dhowaan isbahaysi siyaasadeed kaga dhawaaqay magaalada caasimadda ee muqdisho si kasta oo ay xaaladda noqoto daawadayaashii saaxiibadii nagu xiranow tuugo ayaa koronto ay ku dishay muqdisho xilli ay markaasi taagan tahay faafaahinno ay ka soo baxayaan dhacdadaasi sida ay u dhacday saddex nin oo burcadda ayaa la sheegay in xalay saqdii dhexe koronto ay ku dishay xaafadda siina ee magaalada muqdisho waa sida wararka ay sheegayaane burcaddan ayaana goobjoogayaal ay sheegeen in maaso ama koronto ay ku dhegtay sidaasina ay u geeriyoodeen waa sida wararku qaar ay sheegayaan inkastoo si sax aan loo xaqiijin karin dhacdadaasi sax ahaanshaheeda sida ay wararka markaasi ku helayno saddexda nin ee geeriyooday oo watay badiil ayaa godayay baallo koronto hoostiisa si ay ugala baxaan fiilooyin waxaase si lama filaan ugu dhegtay koronto oo ay ugu dambeen halkaasi ku dishay dadka deegaanka ayaa saakay ku soo toosay meydadka saddexda ninoo halkaasi yaallay waxa ayna dadka ku wargeliyeen ciidamada booliiska oo halkaasi ka qaaday meydadka ragga geeriyooday si baaris loo marsiiyo maamulka degmada boondheere oo falkan ka dhacay ayaan weli ka hadlin dhacdada waxaana geerida saddexda nin ee korontada dishay xalay saqdii dhexe si weyn looga hadal hayaa xaafadaha sinaai iyo xaafadaha ku dhowdhow kooxo burcad ah ayaa sidan oo kale marar badan horay u dishay koronto xilli ay ku markaasi howlanaayeen falal xatooyo ah burcadda ayaana mararku qaar fiilooyinka korontada baxsada iyagoo sidoo kale furta batariyada ku xiran leerarka cadceedda ku shaqeeya taasi oo markaasi fadhiisisay dhowr markaasi leedhan oo iyagu markaasi u fadhiistay arrimo la xiriira in lagala baxay batariyadii sida kol sii horreysayba markaasi la wariyey si kasta oy xaaladda noqoto dhacdooyinkaasi ayaa inta badan markaasi dhaca ama markaasi lasoo baxaya oo la sheegayaa qas iyo foodo ayaa laga filan karayaa kenya xilli si weyn loo hadalhayo doorashadii ka dhacday kenya in markaasi la shaaciyo in lagu shubtay xogayaa guud ee xisbiga talada haya ee kenya ayaa isagoo aan bixin wax caddeyn ah wuxuu sheegay in doorashada lagu shubtay taasoo sii kicisay walaaca shacabka kenya jimcihii iyadoo warbaahintu ay si weyn u soo tabinayso tirada kala horeynta codbixinta aan rasmiga ahayn keliya guddida doorashada ayaa awood u leh inay ku dhawaaqaan cidda ku guulaysatay balse tirada ay warbaahintu samaysay ayaa la arkayay inay gaashaanka u daruurtay eedeemaha musuq maasuqa ah ee horay markaasi u dhaliyay rabshado kenya oo ah dalka ugu qanisan uguna xasilanida badan afrika ayaa sidoo kale leh taariikhda murano gacanka hadal ah oo la xiriira doorashada in ka badan 1200 oo qof ayaa la dilay kadib doorashadii 2007 iyo in ka badan 100 qof 2017 loolanka ku saabsan cidda xilka kala wareegaysa madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa wax u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto iyo siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee mucaaridka ugu weyn Raila Odinga oo taageero weyn ka haysta Uhuru Kenyatta oo ah madaxweynaha dalkaasi tirada aan rasmiga ahayn ee saxaafadda ayaa tilmaamaysa inay labadan musharax aad iskugu dhow yihiin inkastoo labaduba wax yar ka hooseeyaan 100% iyadoo in ka yar 100% ay markaasi hal ay ku kala horeeyaan haddii aanu jirin musharax ku guuleysta in ka badan 100% oo lagu daray hal cod labada musharax ugu cadcad ayaa geli doona wareegga labaad ee doorashada cusub Uhuru Kenyatta maalintii uu dhiibanayo codka waxa uu dadku u sheegay in markay codka dhiibtaan kadib ay xaroodaan oo ay ku sugnaadaan guryahooda taasi oo markaasi u muuqanaysa inuu ka digayay walaaca iyo dhibaatooyinka ka dhalan karaya arrimaha la xiriira muranada doorashada oo inta badan dadyo badan ay u geeriyoodaan.